bismi llahi wa cafa salaamu ullahi calaykum ardayay meel walbooad adduunyada ka joogtaan bacdama buuggan new concept english book firqaddiisii practice and progress aan horay cod ahaan idinkugu aqhrinay hadda dalabkiini wuxuu noqday in muuqaal aan nakhtiin ku sameeyo bacdama aad dhahdeen macallinow maqal iyo muuqaal ayaan rabnaa inaan ku aragno adigoo sharaxaya buogga macno badan bay sameyneysaa marka muuqaal ah ku sharaxdid ama maqal iyo muuqaal aniguna waxaan ogolaaday fariimihiinni badan kadib codsigiinni laba kinaal ayaa laga heli doonaa ee casharada buggan laakiin buggan marka aan dhammayno firqaddiisii practice and progress waxaan u gudbi doonaa qeybaha kale ama bugaagta kale inta aan nool nahay inta aan wax tari karno ummadda soomaaliyeed hal xaraf haddaan u faa-iideyn karno inkastoo jaahil aynu nahay aqoon aynan lahayn haddana waxba hagran mayno si la mid ah sida codka frea u ahaa ayuu haddana kanna muuqaalka frea uu u yahay ma kari karno laakiin maalin walba in aan cashar soo gudbino maadaama naqtiin uu yahay maqal iyo muuqaalna uu yahay waxaan isku dayi doonaa todobaadkii hal mar in aan hal cashar soo dhigno hadii ilaahay uu ka raali noqdo maadaama baasegyada iyo qeybaha kala duwanna cod aan kusoo aqrinay oo aada haysataan macnihi baasegka oo qura ayaan idin sharixi doonaa maqalka iyo muuqaalka hadii alleha aodala uu ka raali noqdo kinaalada laga helaana way badan yihiin future way iyo shanta soomaaliya ko iyo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada waa laga heli doonaa marka casharka ugu horeeya ayaan eegi doonaa waana fasireynaa sida caamka ah eprivate conversation macnihiisu waxaa weeye wada sheekeysi khaas ah private waa khaas ah waaye khaas ma ahan khaas ah waa sifo waaye conversationna waa wada sheekeysi labadaasi marka la isu geeyo sifada ayaa soo horumarta afka ingiriiska sifadana waxay wax ka sheegtaa magaca magaca ayaa dambeeya marka private waa adjective sifo weeye gramirka e ma arkayse conversationna waa nown magac weeye oliba waxa uu ka yahay abstructo nown waxaan la qaban karin ama aan la arki karin saa awgeed marka af soomaaliga sifadiisu way gadaal martaa magacaa soo hormara marka sifo iyo magac la ysku kabaaya afka soomaaliga iyo afka talyaaniga laakiin afka ingiriisiga waxaa weeye waxaa soo hormara sifada ayaa soo hormardha waxayna toos wax uga sheegtaa magaca taasoo macneheed uu yahay ee private khaas ah conversation wada sheekaysi marka af soomaaliga saxda ah la fasiro wuxuu noqonayaa wada sheekaysi khaas ah ma aragtaa khaas ahda ayaa gadaal maraysa wada sheekaysigii oo magaca ahaa ayaa soo hormaraya marka ardayahay mar walba u fakara naxwaha marka aan ka hadlayno iyo turjubaada soomaaliga iyo mayga e soomaaliga iyo ingiriisiga soomaaliga sifadiisu inay gadaal marto magaca inuu soo hormaro halka ingiriisiga mar walba sifada ay soo horumarayso magaca uu gadaal maro meel yar haddaan kaa tuso bosessive adjective oo kale macallinkaygi ayaan rabnaa inaan dhahno macallin waa magac soo mahan kaygina waa lahaanshihii sifada af ingiriisiga muxuu noqonayaa my teager macallin kaygi marka intaasi waxaa fahamtay marka ugu horeysa in sifada afka ingiriisiga ay soo horu madho magacana uu gadaal maro halka af soomaaliga magaca uu soo hormaro sifadu ay gadaal madho waxaan rajaynayaa waa faaiido weyn albaab kuu furmay ilah hdin fududeeo last week todobaadki lasoo dhaafay afka ingiriisiga marka aad jumlad dhisaysid mar walba waktiga waad soo hormarin kartaa gadaalna waad dhigi kartaa sax ma ahan wakhtiga in dhexda la geliyo jumlad markaa dhisaysid af ingiriisiga waa in aada dhahdaa macnihii waa inaad mag wakhtiga aada soo horumarisaa waqhtiga qeybta ugu horeysa jumladdaad dhigi kartaa ama qeybta ugu danbeysaad dhigi kardhaa laakin dhexda inta badan sax ma ahan dad sameeyaa way jiraan lakin sax maahan garamir ahaan tusaale last week toddobaadkii lasoo dhaafay annaga isbuucii lasoo dhaafana waa dhaanaa isbuucna af soomaali ma ahan waa af carabi toddobaad weeye inkastoo toddobada maalmood af carabi aan u isticmaalno sabti axad isniin talaado arbaca khamiis jimce ay jirto ma arkayse yacni toddobaadyada magacyadoodoo kale oo afka soomaaliga mayga lagu yiraahdo oo ka baxsan kan hadda macnihi ajanebiga aan ka soo amaahanay si kastoo ay ahaataba waa ku tegi doonaa todobaadkii lasoo dhaafay buu leeyahay aay anigu went waxaan aaday di tiyaater tiyaterka ama masraxa ayaan aaday tiyaater nafsadiisu waa af ingiriisi masraxna waa af carabi soomaaliga marka waxaan ka soo amaahanay afka carabiga tiyaater marka aan fasirayno masrax weeye ilan marka aada ummad luuqad aada beraysid waa in luuqadaadina aada ilaalisaa inaa isku qasto ma ahan macallin walbana waajibkaasi ayaa saaran in afka loo ilaaliyo bacdama dal iyo dibad caruurteena ay daadsa yihiin iyo dadka wax naga baranaayo waa macallin walba waajibka waa inuu afka ilaaliyaa sidaa awgeed marka masrax haddaan af soomaalia aan u samayno waa af carabiye wuxuu noqon karaa goob dheeleed goobta dheesha ayaa la dhihi karaa sidaasuu ku haboon yahay haddii aada erey ka fiican aada haysaanna waad iga afsoomaali badantihiin marka toddobaadkii lasoo dhaafay aay anigu weynti waxaan aaday buu leeyahay to di thiyatr tiyaterka ayaan aaday didan maxay tilmaameysaa di waa article qodob waayo waxay afsoomaaligu noqotaa ca ga iyo wixii la mid ah tusaale haddii aad tirahday tiyater afsoomaaligu waa masrax soo mahan hadhe haddii dhi tiyater aad tiraadidna masraxa weye waa masrax laysla ogyahay marka ka iyo ga iyo exa a wadata iyo waxaasay noqotaa af soomaliga marka la fasiro tdi tusaale marka ay noqonayso ga book waa boog soo man dhi boog haddaad tiraahdid boog ga ayay noqotaa buoga waa bug leisla ogyahay ninkan hadda haduu yiri i went to thiyatr haduu dhii lahaa anigu tiyatr baan aaday ama masraxaan aaday wayo ao meelaha lagu hees heeso ama fanka lagu soo bandhigayo dhaqamada lama yaqaano anigu tiyatraan aaday haddaan ku dhaho ma taqaanid laakin i went to the theyatr haddaan ku dhaho anigu masraxa ayaan aaday ama tiyatrka ayaan aaday ama goobta dheesha ayaan aaday tiyaterkaasi waa mid anigiyo adiga aan isla naqaano wa ama la wada yaqaano tiyaater jinni maaha marka ay kac noqonayso waxaa weeye di-du di boy baa tiri wiil ca boy waa maxay wiil di haddaa ku dartid di boy wiil ca ayay noqoneysaa way tilmaamaysaa haddaba di'da nafsadeedu jamac iyo keli bay leedahay dadka laakiin inta badan ma oga ardada di'du marka ay keli tahay dhawaaqa ayaa la yidhahdaa di marka ay jamac tahayna waxaa la yidhahdaa tde di iyo the sidaasay ku kala duwan yihiin haddaad tiraahdid the boys markaasi the wiilasha jamac waay de-da haddii aada tiraadid di boy wiilka marka jamaca qodobkan di iyo de- ayuu ku kala duway di keli baad u isticmaalaya dhawaaq dena jamac baad u isticmaalaya walow dadka inta badan dee boy ay ska dhahaan de gaal ay iska dhahaan hada ma fahmaysa didi iyo de-da aan u kala baxsanayn di'dan ama de-dan nafsadeeda naxwaha ama garaamirka xagay ka gashaa ilaan anaga soomaali haddaannahay qabiilka aada baan ugu abtiri naqaanaa for xample adigu yaa tahay raxweyn digli mirifle daarood dir yaa ka sii tahay mirifle yaa kasii tahay sidaa sida sida waa dhahanaa so maan ingiriisiga xaraf walba isaguna naxwaha meel uu ka galuu leeyahay for example ama tusaale di iyo de jamacio kaliyaan kala sheegnay naxwaha ay galaan waa xagey naxwaha ay gasho waxaaweye article ayay gashaa naxwo la yihaahdo oo qodob ah soomaaliga hadii la macneeyo articaleka nafsadiisana waxaa loo kala qaadaa sida reer hebel oo kale iyo reer hebel defnite article iyo indefnit article ayaa loo kala qaada defnt article waa qodobka qayaxan wy indefnit articlna waa qodobka aan qayaxnayn qodobka qayaxan iyo qodobka aan qayaxnaynna waxaa loo kala isticmaalaa n iyo a iyo d haddaad aragto a e, aboog e oo kale iyo xaraf walba oo sh, shibane ka bilowda waxaa weya waa in a e a u lagu bilaabaa n wadata for example xaraf walba oo a e u a e i u ka bilaabanayo hadduu keli yahay waa in meesha la hor dhigi lahaa a n wadata la hordhigaa tusaale apple oo kale tufaxa sidee loo qoraa a p l e so man okay e apple ma dhigi karnaa hal tufax ma dhigi karayno maxaa yeelay eedu waa shibane wuxuuna ka bilaabanayaa waxaan dhigi lahaa eedu waa shaqal wuxuuna ka bilaabanayaa shaqal laba shaqal iskuma dhici karaan waa sababta keentay in la raadiyo korantada marka la dhalinaayo balass iyo minus u fiirso adduunyada balas iyo minus waay cir dhul nin naag lab dhadig balass miinus saasay u shaqeeyaan caqligaa diidaya diiniyan marka laga reebo laba nin ha isguursato laba naag ha is guursato waa laba balas iyo laba minus hala ysku daro caqligaa diidaya adduunka sidaa uma shaqeeyo sunnadiisana sidaasi ma aha luuqadan hadda ayaadna ka fahmi kartaa in shibane shibane aan la horgeynin in shaqal shaqal aan lagu dhifan for that instanc sida awgeed ee apple lama dhehee waa in loo raadiyaa haddii shaqal uu ka bilaabanayo ereyga waa in shibane loo raadiyaa oo la yiraahdaa an apple tifax haddii shibane uu ka bilaabanaayo ereyga waa in iyaduna shaqal loo raadiyaa e hadduu kaliyahay tusaale book oo kale b buu ka bilaabanaya waa shaqal soo maan lama dhihi karo ma arkayse manehi an book lama dhihi karo an boog haddaad tiraahdid anna waa shibane boogna waa anna waa shibane sax boogna waa shibane ansi ane book isma qabanayso waxaa is qabanaya shaqal iyo shibane oo la isku dhuftay ee book marka sidaa awgeed macnihii articleca defenit article iyo indefnit article waxa weeye a iyo an iyo di way articeleka qayaxan waxa weeye d de articeleka aan qayaxnayn an, an a lagama yea, tegi karo iyo laga tegi karo sidaasaa loo kala qaadaa waa yahay last week toddobaadkii la soo dhaafay waqti tegay aay anigu kelmadan i macneheedu waa maxay i waa aniga qof walbaana aniga dhihi karaa waa personal pronown naxwaa markaa rabtid personal pronownku saddexaa loo kala qaadaa first person qofka koobaad second person qofka labaad third person iyo qofka saddexaad wey first person qofka koowaad waa aniga qof walba aniga ayuu isleeyay adduunka nafti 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 aniga marka qof ma ahan gabarna aniga way dhihi kartaa wiilna aniga wuu dhihi karaa waa personal pronown wyo yay ka sii tahay personal brnownd haddaan dhahno waxay ka sii tahay ma arkayse macnihii wax loo yaqaano common gender waa macnihii e, gender dhexe uu ah labna wuu qaadan karaa dhadigna wuu qaadan karaa gabadhu waxay dhigi kartaa ai aniga wiilka wuxuu dhigi karaa ai aniga wyo aidan hadday tahay personal brnown first person qof koobaad ay tahay ay tahay common gender yay ka sii tahay naxwaha ma subject ba mise waa objecty waa subject waa ficil ride tusaale hadda meeshan waxaa noogu qoran aai anigu wenty waxaan aaday aay ficil bay sameyneysaa hadda so uma jeedin iyadoo ficil lagu sameeyaa jira waxaa la yidhahdaa me me markaasi object bay noqoneysaa tusaale you are talking to me markaa leedahay adigu anigaad ila hadlaysaa hadalkii anigu igu dhacayaa me buu ku dhacayaa laakin me intaa qaadatid ma dhihi kartid hadda booska y intaa gelisid me went to the theyatere ma dhihi kartid anigu waxaan aaday tiyaatrka ma dhigi kartid because me objectie weye ficilka iyadaa qaabisha i na ficilkay ridaa ee ficil ma qaabisho ma dhihi kartidna sidoo kale you are talking to i adigu anaa ila hadleysaa middi middi ku taag wey hadalka sax ma noqonayo for that instance i na waad ogtahay inay tahay personal pronoun inay kasii tahay first person inay kasii tahay common gender inay kasii tahay subject went ficil dhamaaday way ficillada waxaa loo kala qaadaa regular iyo irregular ficillada hoggaansamo iyo kuw aan hoggaansamin afafka inta badan kuwa aan hogaansamin ayaa ku badan siba ingiriisiga yacni waana la xifdiyaa wenti waxay ka timaaday go ayay ka timaaday go waa infinitive ficil sidiisii u dhashay oo kusoo baxay weeye marka la rogay oo tagte dhammaatay laga dhigay wuxuu noqday went bast bar plkana wuxuu noqonayaa isrogroga meesha ugu danbeysa meeshuu tagaa gan ayuu noqonaya sa awgeed iwent haddaa tiraahda marka naxwi ahaan laba iyo tobanka tenis taniska saddexaad afka ingiriiska loo garan ogyahay siml bast ayuu noqonaya ficil dhamaaday sanad ka hor bilo ka hor dhacay way iwent waa tegay at rost naxwaha ingiriiska waxay ka gashaa مارك يس بريبوزيشن بريبوزيشن كم على أي واحد والله ما بديه وحأو كان كسي هي بريبوزيشن of direction وحلايرادو جه هذا أيو كوتل الماما مايا I went to أنا أقول حن عادي هلكة هلكة بريبوزيشن of direction عدد ما كشيب to a from way أنا أقول حو عادي ما كان لكن طبعا سنن دي جاي luuqada ingiriisiga naxweeeda waayahay thiata isagana naxwihiisu maxaa waay masraxan nown waay magac waay nownka wuu laamo badan yahay naxwe ma arkeyse sideedaba nownka waxa loo kala qaadaa concrete iyo abstruct marka laba loo kala dhigo guud ahaan laamihiisi concret waxaa lahaa wixii la qaban karo ama la taaban karo qalinka buugga ma arkeyse guryaha dhismaha iyo wixii lamid ah abstractna waxaa lahaa wixii ilmo aragto ah man la dareemi karo oo kaliya sida beenta dhuusada man wixii aan la qaban karin sida qaaca cilmiga fikrada iyw ami dab ma arkayse ma la qaban karaa tiyatr ha dhism meel ku yaal w haddii la qaban kara marka meesha uu ku yaalaa ma bani-aadana sameeyey haddii dhulka loo noqdo wuxuu noqonayaa natural non laakin concreteaan dhihi karnaahadda comen the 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 a dhii kara thyatr meel walbaa masrax noqon kara last week todobaadkii lasoo dhaafay ayuu leeyahay i went to waxaan aaday the theatr theatrk waa soconayna mark y anigu had waxaan helay agood avery good seet fadhi aada ufiican baan helay y anigu had waxaan helay avery aad good ufiican set fadhi fadhi aad ufiican baan helay

negative statement yaaaahaa i anigu did not ma aanan he enjoy ku raahaysan it ciyaartaasi anigu ciyaartaasi kuma aanan raahaysan idda marna dadkay wax ka sheegtaa marna xayawaanaadkay wax ka sheegtaa mamarna manoolaha iyo naturalka mar waa loo isticmaali karaa it beni aadamka it adhka adigu a inkastoo dadka naxwaha qaangaarka aan ka noqonin aan qaangaarin dhanka garamirka ah ay kuleyihiin it beni adam looma isticmaali karo lakin anagu daliilkeeda aan heli karno aliilkeeda io ma arksnaxwaha afka ingiriisiga meeshay ka tahay anagu waanu garanaynaa waa loo isticmaali karaa qiil baan u haynaa naxwan uhaynaa banyaadanna waa loo isticmaali karaa xayawaanaadna waa loo isticmaali karaa it waaaii kartaa its the ben waa qalinka its ou waa adiga labada waa la dhihi karaa hadii su-aal aa ka qabtid naxwahaasi aniga isoo weydii anaa kaaga jawaabay si toosa anoo weliba jaahil aqoon aa aayngman nin yar maxaan hadaaiyay kuu sheegay sifadu mar walba waxay wax ka sheegtaa magacay wax ka sheegtaa sifada ingiriiskana way soo horumartaa halka sifada soomaaligu ay gadaal marayso weligaa ku feker jumlad ingiriisa marka af soomaalia a ka dhigeysid ingiriiska sifadiisu inay kusoo hormarto magaca inuu dambeeyo halka soomaaligana magaca uu kusoo hormaraayo sifada ay dambeyso talyaanigana waa sida somaaliga ogo talyaaniga magacaa kuusoo hormara sifadaa dambeysa soomaaliga magacaa kuu soo horumara sifadaa dambeysa ingiriisiga sifadaa ku soo horumarta magacaa dambeeya faransiisiga magacaa ku soo hormara sifadaa ku soo hormarta magacaa dambeeya ada ma fahmaysaa jarmalka sifadaa ku soo horumarta magacaa dambeeya mendalil estolto studente oo kale af talyaaniga stolto waa damiin studente waa arday waan fasireynaa marka demiin arday ah miyaan ku fasirna afsoomaliga maya arday demiin ah ayaan dhahna sifada gadaala marta af soomaaliga marka talyaanigana fiiriyaa stolto studente damiin stolto m waxaan dhiglaay studente stolto magacaa soo hor mara sifadaa gadaal marta s loi e un studente stolto isagu waa arday damiin ah talyaaniga soomaaliga isla marka sifada garaa marka ingiriisiga ku so aray edal demiin weey demiin ah edal student arday i demiin ah sifadii gadaalay martaa hadda ma fahmasaa jarmalka muxuu dhahaa tusaal ahaan dume person qof eber ah so ma aragtid carabiga idinkaa ii sheegaya marka ama aqaan marka ayong man yong waa yaraan sifa waayo man na waa nin ayong man nin yar an ayoung women iyo naag yar naagtii yarayd iyo ninkii yaraana laguma dhign meeshaas waxaa kaga faa'iideysan kartaa eeda hadda ayang man marka lagu dhahay nin yar kee waayo nin yar lama yaqaan laakiin haddii la dhii lahaa the young man ninkii yaraa waa isla naqaanaa and the young women iyo naagtii yarayd waxaan isla ognahay bay noqon lahay sidaasi ayaad ku fahmi kartaa farqiga udhexeeya t iyo a deffnet article iyo indffnt articl oo hadaya aan kuusoo shaaa marka ayong man nin yar aand ayoung women iyo naag yar ayaa wor sitting ama wor sitting waxay fadhiyeen behind gadaasha me aniga i lama dhiin behind i lama dhiin behind me nin yar iyo naag yar ayaa gadaashaydii fadhiyay baa lagu yihi ha fadhiyaanu they ninkaasi yar iyo naagtaasi yar waare talking way hadlayeen loudle si sare ama si xawaaro leh ayay u hadlayeen waa la maqli karay loudle we adve naxwaha ay anigu got waxaan helay get marka bast laga dhigo waa got very angry aada caro ah ayaan helay macneheedu waa maxay aad baan u carooday aad baan u xanaaqay aada baan u dhirfay af somaliya i i anigu could not ma aanan karaynin canbasti marka laga dhigo ma kari karin i could not anigu ma kari karin her in aan maqlo thi ma ahan dhe waye hadda jamac wayo actres jilayaasha atoorayaasha af somaliga waa jilaa ma aanan maqli karin inaan maqlo ma aanan kari karin inaan maqlo jilayaasha aay anigu turn turn round waan milixsaday turnd round milixsashada way aay anigu lukta waxaan eegay luk feerin dhugasho eegid dayid intaba <inaudible> waa lagu macnayaa f soomaliga at waxaa weye way raacaysaa prepositionkaasi <inaudible> isaga ayaan diiradda saaray waay marka waa fiirshay marka taas saasaa u fiirisid qofka at saas wa i luokto at waxaan eegay temand ninkii ayaan eegay ama aan dhugtay ama aan fiiriyey ama aan maarkayse daymooday miinaha saaray and the women iyo naagtii angary lesi carole ayaan u eegay they ninka iyo naagta aan sidaas carada leh aan u eegay did not ma aysan pay bixinba bix bixintaa laha lacag hadaa bixinas ataa loo isticmaali karaa ma aysan bixinba any wax attention oo dareen ah dadkii aan dhugtay aan eegay sida carada leh indhaha aan ku gubay wax dareena ma aysan dhiibin in the end gabangamadii dhamaadkii ahirki i anigu couldnot ma aanan awoodin heir inaan maqlo it tiyaatarka waxaa ka socda ciyaarta ah i, I anigu turn round waan milixsaday again mar kale ayaan haddana milixsaday oo ninkii naagtii weli ay qulqulmaayaan ay daldal mayaan kor i anigu cant ma kari karaayo heir inaan maqlo awaad war erayna ma maqli karoy i said ayaan waxaan u eri angareli si caro leh war anigu eray ma maqli karayo ayaan si caro leh aan ku eri anoo egahaya mar kale it's waxa weye nan waa wax aan ahain of your business ganacsigaaga shaqo aada ku leedahay ma jirto camal shuriaco tareesadaada ma ahan it's none of your business shaqo iyo shuqul aada ku leedahay ma ahan hadalkeena camal the young man ninkii yaraa sed wuxuu yirhi rdle si madax adag wuxuu u yiri reot madax adeyg wa reotle rodle si madax adag adverb wy msi madax adag hadda loolama jeedo si timajareer leh macneheedu madax adeygka sidaasi maahan qof war aan gelaynin oo kale reodly wuxuu si madax adag u u yiri this kani is w ama weye af soomaaliga labada waa lagu macneya is haddaad aragtid oo gudaha gashay wa ayaa lagu macneeyaa this kani is w ama kani soo horumari af soomaaliga is weeye ku fasir kani weeye ama kani wa waqooyi weeye koonfur w wuxuu yihi this kani is w

to the theatere theyaterka ayaan aaday i had a very good seat fadhi fiican baan helay the blay ciyaartu was very interesting aad bay xiiso ulahayd i did not enjoy it kuma aanan raaxaysan ciyaartaasi a young man and a young women naag yar iyo nin yar were sitting behind me Iya gada shaydi fidiy. They were talking loudly. I got very angry. I could not hear the actress. Jaliyasha ma ana magle karin. I turned round. Wan milg sadai. I looked at the men and the women angrily. ninkii iyo naagtii si caro leh ayaan u damooday ama aan u eegay ama aan u dhugtay ama aan u fiirshay they did not bay any attention wax dareena ma aysan dhiibin si kastoo aan si caro leh aan ugu dhugtay in the end dhammaadkii gabangabadii akhiritaankii i could not hear it peer it uma aanan dulqaadan karin dulqaad ma aanan lahayn qayladaasi aan ugu dulqaato i tun round again mar kale ayaan haddana kusii jaistay milicsaday i can't hear award war eray ma maqli karayoy i said angarily ayaan si caraleh aan u idhi it's none of your business howl adiga kuu taalla ma ahan the young man and the young women the young the young man said rearly ninkii carada lahaa ninkii macnihii yaraa wuxuu uh, si madax adeeg leh uh, uu uh, u yiri this is a private conversation kani waa uh, wada sheekaysi khaasa marka nin iyo naag sheekaysanaya ninka ugu fulaysan haddii naag uu la socdo lama faduuliyo uu kugu nafbaxayaa geesi buu noqonaya waana tan soomaalidu ay leedahay rati rati wada iyo nimay naaga waddaba kaa leexan maayaan taasaana kalifi karta fulay iyo geesi labadaba qofka gurigiisa aada ugu dhacdo ooridiisi haddaad u tagto in uu kugu dhimanaayo ama a ku dhimanaysid oo aydan kala baxaynin abadal abidiin casharkeenna private conversation ardayahay meeshaasha inoo joogo anigu macallin ma ahi laakiin kabiir oo kalean ahay damiinna waan ahay ereygii ma arkayse macnihii aan fahmi kara ayaan idin faa'iideyn karaa dalabkiini laakiin waan yeelay bacdama sanooyin aan ismaognahay casharaduna kanaaladaasay ka socon doonaan tani siyaasadda way ka baxsan tahay maarkayse haddii codsigiis codsigiini aan yeelay idinkan waxaa la ydinka rabaa kaygii inaad aqbishaan oo ah in maalin walba haddii ay dhahdeen macalinow muuqaal ka dhig noo soo farhiiso casharada muuqaal noogu, noogu soo gudbi fahamka ardayga man markaa hor joogtid iyo marka cod kaliya uu yahay uu kala duwan yahay e hadda waan idin hor joogaa marka codsigiin hadaan yeela idinkuna yeela todobaadka hal cashar baan soo gudbinayaa basagka oo qura bacdama qaybaha kale horaan cod ahaan aan idinkugu sharaxnay waa mahadsantihiin ardada qiimaha iyo qaayahale meel walboad aduunyada ka joogtaan guuleysta oo naga ficnaada macalinka ugu fiican waxaa la yiad waa macalinka aan xaasidka ahayn oo jecel ardaygiisi inuu ka ficnaado yani ardayga inuu ficnaado macalinka u ka saramarjecel ya macalinka horumarka la rabo aan aasidka ahayn macalinka shilin inuu qaato ilmahan u iska biisho an ma doonayo ardayga inuu ka kor maro marka anigu waxaan jecelahay maadaama ardaydii aa wax soobaray maanta rofesor ayyihiin qaarkood aniga aan weli professor aan gaarin waa aada iyo aada guul bay ii tahay kuwa hadda casharkan dhiganayana inay dhaafaan b h d iyagoo wata aan arkana waan jeclaan lahaa inkastoo aanan idin garanaynin muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor firdowsa